وضع عرب الحاس كسلطان محمد موسى عنا وهلين كسر دو تلفيشك السوم نيوز إن عدد تلفيشك الله صحريري محاك صو كردي حالتي سلطانك الله يهدي محاك صو كردي وحل مقالين ومقالا محيطين وار الله صو تريو وليير محيطين محاكبات ليير محاكبات سي اللي وطني تيال كبريسي محاكبات الله ديار قرين عيو انت عسا محيطين وصو كردي إن بدلنا مخماشة وكوحبنا بلي يدو ويطبنا هذين كوحبنا وحنوصنا يا نمبو كانا ويهي بحق دهنا وكوحري سلطانك إن إمي كهلكو كوحري ياي ciil kama dheero ku xiray ciil kama dheera iyo ku xiray indhaha looma saaraba jeer baanta labada jeer badba dalan laga celiyay een maxaad u maleeyaysaa sababaha een in la ka celiyay inaad booqataan sultaanka waxa naga celiyay dadba looma ogolayn dad loo ogol yahay iyo cid maxay tahay aan ka kartaa midna ma jirto waa calaadada isaga la calaadinayo oo maxay tahay dad kale loo diidayo dal calaadinayo u weeyay een xaaladda sultaanka een ka waran imiga horta ima halkada waxaan qodo waxaanu iyo waxaan kulaan midna garamayo waayo in dhamaan saarin nalamu soo xalin meel u maraya in dhamaan saarin inuu ku jiray kala shanta maxay tahay waxay tahay waxa naga jiray nin uu baa laga jiray anaga uu ku jiray laakiin waxa ka indha saarin manin qof aan u saaray iska bukaanana uu aha meeshana kala meel ku weeyaan oo meel wanaagsan maaha marka anagu caawa xaaladiisa wax alla waxaan ku qabaynaba garmayna een sababaha uu xiray yahay sultaanku een idinku maxaad kala socotaan sababaha uu xiray waxa ahay shaqaaqadii yareed ee halka ay ka dhacday labada beerood isku maxay tahay weeyaan shaqaaqadaana markii waxa la intaa la dhawadeynayo nabad u dhaxaysay heshiisku dhacayo ayuu ninkan xidnaanaya markii la heshiyay ee dadka la siidayay kii wax dilayo kii wuu ismaaliye cid walba la siidayay isagana barti baa lagula haray ee subaxda sababtaas aan u xiran yahay ninkana cidda fureysay xadhigiisa ee xidhay ee fureysayna waa kuwii dad ugu shiga weeyey dawladda waxaan ku codsanayaa deena iska siiyaysa ninka waxa la waxay ku haysata male waxala wuxuu sameeyana male af soomaaligana ummadda yahay buu waa qashay kiisa waxay shidigtiin dagaalka dhigan jeer garanayno maxamed kahina waxa la ninka shidda ina wax kaana sintee ee iska siiyay maxaa kugu maray aad baad u mahadsan tahay taasi waxa ahayd hooda carab oo ah xaaska sultaan maxamed muuse cune oo muddooyinkii u dambeeyay ku xidhan xabsiga madheera.